waa furitaanka shirweynaha saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaridan. Munaasabadda shirka oo ahayd mid si meeqaan saraa loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen xubno ka socday xisbiyada u cudiyo kulmiya badi taageerayaasha xisbigaasi ee xubnaha golaha dhexe ee wadani, hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. waxa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo afhayeenka xisbigaasi Barkad Jaamac Batoon, kuwaasoo madasha ka soo jeediyay hadallo u badnaa soo dhoweyn mahadnaq guud iyo mid gaar ahaaneed, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi Khadir Xuseen Cabdi, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha u qabsamay xisbiga sanadihii u dambeeyey. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uga mahad celinayaa dadka reer Soomaaliland ee sida qeyral caadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay wadani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. mujaahidiina maareysa golaha dhexe fadhiya berigii madheeraad uga soo baxnay halkudhigii labaad ee lahaa waxay ahayd u dhaqaajin meelne fulaha meesha ka adkaysta. markay guddoomiyaha ayay musharaxiisa waxaa looga dhaqaajin meelne fulaha meesha ka adkaysta. maanta waxaynu halkan joognaa inaynu soo saarno murashaxiin aynu ognahay shaqadaynu u dirana adayga ay leedahay, aynu ognahay waddan kulmiye sistemkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday, aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey, aynu ognahay waddan ahda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo, taasaynu u direynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan. intaasi kadib, inkastoo ay munaasabadda ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani kuwaasoo badnaa guddoomiyaal gobol oo ku dheeraaday dadaalada loogu jiro kamidhadhalinta hadafka xisbiga, waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, guddoomiyaha xisbigaasi oo madasha ka soo jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo kala duwan oo u badnaa arrimaha bulshada iyo baahiyaha ku gidaaman. walaalayaal, maanta waxaad ka wareegsan tihiin xaaladda guud ee dalka ay marayso. nasiib darro waxay noo wada muuqdaa nidaamkii dowladnimo, wadatashigii, waxwalaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda oo daciifay. abuurinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayin loona marin dariiq sharci ah ee muwaadiniinta Soomaaliland. khudbadayda maanta waxaan ku soo guraanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka cadaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee bisha 10-aad 2022. aniga oo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa. intaasi ka bacdi waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga wadani oo soo afmeeray hadalladii munaasabadda. waxaa jirta beer weyto waxaanu seexnay code of conduct sadex xisbiya ta ugu weyna ku jirtaa waxa weyna hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. iminkaba warar baa ka soo baxaya laascaano in riigagii biyaha iyo taabulooyin biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. taasina waa khalad, heshiiskaasina way baabmarsan tahay, waanaan ugaarsiinaynaa komishanka.
qaybihii dambe ee shirka ayaa lagu ansixiyey laguna meelmariyey iyadoo ay codaynta lahaayeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ee madasha ka soo xaadiray kuwaasi oo dhammaan 294 xubnood musharixiinta xisbiga ku matali doonta loolanka jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee madaxtooyada Soomaaliland taasi oo mar kale loo doortay jagooyinkaasi guddoomiye Cabdiraxmaan Cirre iyo Maxamed Cali waxaa sidoo kale kulankan lagu ansixiyey miisaaniya sanadeedka xisbiga iyo sidoo kale aaminta uu qabsoomi doono shirweynaha xisbigaasi oo 7 bilood dib loo dhigay ugu dambeyntiina waxaa xusid mudan inuu shirkani ku soo idlaaday jawi degan isafgard iyo turxaanlaan wa khadar ismaaciil maxamed khadar dhanbal warka muqbahiya caalamiga bidaas toon fartii fargeysa